wax soo kordha inaan nila wadaago. Haddii wax oo u baahan in laga hadlana inaan ka wada hadalnaa fiican. Marka I hope maanta waxaana weligay ni weydiisanayaa gabar kastoo Soomaali ah oo hadda meeshaan ku jirto, waxaan iga codsanayaa inaad sheergaraysaan. Topiga maanta wuxuu ku saabsan yahay kufsitaanka dumarka Soomaaliyeed iyo documentary-ga laga soo duubay meesha lagu leeyahay waddanka Kenya. Marka waxaan ka codsanayaa, this is a request from every single Somali lady to share widely and really start a conversation on what is it that, you know, we're dealing with and we are hiding and we're trying to cope with it and we're trying to heal from it. Haddaan af Soomaaliyeeyo, waxa waaye annaka dumarkeenna Soomaaliyeed maxaan qarinaa, maxaan daboolnaa, maxaan aan dooneynaa inaan ka bogsano, aan ka tilaabsano. Tan waa codsi, weligay nigama codsan sheer gareeya, laakiin waxa waaye markii oo baadilka uu bato, markii uu bato xaqiraada dumarka ay badato, markii ay badato maxaa la dhahaa madaxjabinta dumarka, marka ay badato liidida dumarka, marka ay badato maxay aheetoon ii sheeg xaqiraadeena, there is a point aan dhehna enough is enough. Muogtahay sanadkaana 2018 waxaan taagannahay haddaan xoogaa aan tallaabi karo, aan dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed haddaan u hadlayo, rag Soomaaliyeed, aabayaal Soomaaliyeed, ilma adeer Soomaaliyeed, ilma habreed Soomaaliyeed, ilma abti Soomaaliyeed, ilma eedo Soomaaliyeed, oo nin rag ah daa tahay, waad noo gafteen, walaaltinimo waa noogu gafteen, nikaax waa noogu gafteen, wada dhalasho waa noogu gafteen, wada saaxiibtinimo waa noogu gafteen, wada shaqaysi waa noogu gafteen. Marka enough is enough. Intii la dul qaadan karay waa la dul qaatay, intii dayacaad ay dhici kartay way dhacday, intii la is maxaa la dhaha cambaareyn kara waa la is cambaareeyey, intii maxay aheeton dhiig nalaga keeni kara waa nalaga keenay, intii nala dhici kara waa nala dhacay, intii nala aasi kara waa nala aasay. Marka annaka maantay 2018 2800 ayadiyoo la joogo oo aan arkeeno gabar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan weli aan wadno Soomaali ha noolaato, Soomaali hore waxa u socoto, Soomaali waxa qabato, Soomaali maxay aheeta ha midowdo, annakoona dagaal bilaabin, annakoona dhac bilaabin, annakoona maxay aheeta conflict aana bilaabin, laakiin maxaa waa afxumadiyaa socota, afxumadiina maxay u baxday the next generation, maxaa la rabaa in la sii wado afxumadii iyo wixii kalaa la rabaa in la sii wado. So dadaa waxay isleen caasho waa xanaaqsanta, hadda waa faraxsaneed, maxay tahay maya. Kufitaanka waxaan ka hadlay 2 sano ka horaan ka hadlay, wax hadalkaygana wuxuu ahaa gabdhihii Soomaaliyeed oo aqoonyahanka ahaa oo jaamacadaha ka baxay, la foolaha ahaata meel kale ha ahaato, aaweye maxaa sharci looga soo saari waaye kufitaanka. Haddaan hadalka kelmadda kufitaan aan fasiro, haddii luuqadda Ingiriiska ay tahay maxaa waaye waa fall down, waa sida xataa hadalka looga xaqirayo cuquubada nalaga gelayo iyo dembiga nalaga gelayo. Gabadha ma kufin, gabadha waa loo xoog sheegtay. Ma fahanta, kufitaan wax la yiraahdo meeshaan ma jirto, shirin fall ma fahantay, ma aysan kufin, waa la kufsaday, that means xoog baa loo sheegtay, that means maxay aheetoon ceebeysi baa loogu sii daray. Xataa hadalka saan u dhaheenna waay, gabadha marka la xoogo, gabadha marka la xoogo oo aabaheed iyo walaalkeed ay dhahaan qiimo ma lihid, ama gabadha intii la guursado la fuuro la yiraahdo waa qiimo jabtay, waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarka cadaadiska ah iyo abuuska iyo maskaxda loogaga qabsado. Walaalayaal, waa ragga Soomaaliyeed, maskax qabsashadaana waxaa nii fududaysay hooyo Soomaaliyeed, baa nii fududaysay. Waa hadalka ah. Marka dumarka la xoogo, qalb maskixiyan iyo qalbiyan iyo jir ahaanba dhaawac baa soo gaaraya. 1991
gabdho keliya lama kufsan, ilmo baa la kufsaday. Fiiriya hadalkaasaan igu dhahaya, gabdho keliya lama kufsan, gabdho keliya lama kufsan, ilmo xataa waa la kufsaday. Because waxaa diidaysaan in aan muujisaan xataa luuqadna ha ahaato ama sharciya ha ahaato ama diiniyan ha ahaato in aydan xoog a isticmaashan ama ha ahaado dhaqaale ha ahaado ama ha ahaado weapon ha ahaado qori ha ahaado ama ha ahaato mindi ha ahaato waa nala xoogay. Nur Ali, it's not important that you understand what I am talking about. I am talking about for 30 years, rape has become not only acceptable, it has become justifiable in this community. Not only acceptable, but justifiable. So we have uffi an ragga Somaliyad af Somali ina hadda ku hadla because wili wax baan xeerinaya. Soomaaliniman wili xeerinaya ee ma aha inaan ingiriis ku dhihi karin videogan aan sameynayo marka inta nacasnimada iska deysaan bal af soomaaliga aan noogu haayo si aan wax u kala baranno oo hadalkana aan u sii wadno si aan annakii aan u wada hadalno soo cagarata ma aha marka xoogitaanka dumarka soomaaliyeed wuxuu hadda heer wuxuu marayaa markii qurbo la imaaday ilmihoodii iyo naagahoodii laga soo tagay in loo aado ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto South Africa ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Uganda in meeshii intii la tago gabdho Soomaaliyeed la soo guursado laga soo tago hadhowna la furo hadhow gabadhiina hadday uur yeelatana dee waa adiga hadday wax kale noqotana waa adiga. That is pointing aan u sii dhaadhacaya aan usoo galay videoga 2013 intaan ka baxay waxaan tagay magaalada Nairobi lagu leeyahay waxyaalo badan baan soo arkay wiilka walaalkay ahoo journalistiga khayr allaha ku siiyo dhalinyarada wiilasha u badan waxay aaminsan yihiin inuu wax ku dardaray anna waxaan leeyahay walaal aniga waxa aan arkay wax badan buu qariyay baan leeyahay dadka dhahaya ma aragtay he exaggerated you know he's trying to get views you know ma hasas no saheb I think he actually wuu qurxiyay hadaan been sheegayo Muqdisho wiilka u dhaxeeya 22 ilaa 26 mobile-kiisa waxaa ku jirta gabar meydna aanay ahayn miyirna aanan lahayn oo la kufsanayo hadalka lagu leeyahayna maxaa waaye ayadaa dhigatay Kenya markaa imaatidna maxaa la yiri kuubaana laga galay qoftaas cirka ismarinaysayo maxaa la dhahay balaayeebdanana kuubaana laga galay Mareykana la imaaday maxaa la yiri mtaqaana trainer dhex maray waa kufsashadii oo la kala qurxinayo waayo hadda hip lagaagaga dhigaayo waayo soo xagarateen ma walaalayaal aniga marka ugu horeysa ragga Soomaaliyeed halkaas ii dhiga ragga Soomaaliyeed xagga ii dhiga naagaha Soomaaliyeed aan rabaa marka hore inaan la hadlo gabadha Soomaaliyeed waxa lugoysa oo soo xirigelisa waa gabar kaloo Soomaaliyeed for whatever reason it is ay u sameynaysa taasna waa waxyaalaha u baahan baaritaan in lagu sameeyo waa waxyaalaha u baahan maxay ahayd cilmitu nafsiyan research waxyaalaha u baahan waaye rag kaligood ma aha wax sameynaya Nairobi waxaa jirta hoteelaha daa tagtid album lagu keenayo oo lagu leeyahay gabadhe arabta sidii inay tahay maxay ahayd toon xayawaan la iibinayo kale soo xagarata ma aha marka aniga maba filayo nin Soomaali ani inuu ii doodo ma filayo aniga taas laakiin waxaan ogahay hadda videogan markay noqoto naaga badan qaqaqaqaqaqaqaqaq inay soo dhihi doonaan ama qabiil ha u fiiriyaan ama ha u fiiriyaan ayada laftigeeda intii la soo xoogay oo ay qarinayso oo because gabar la soo xoogaa waxaa la leeyahay heedhe mid reerka ah ha ku asturo meeshii cadaalad darrada meesha ay ka jirto waay meelaha yaalaha cadaalad darrada ay ka jirto waay ama maxay aheetoon gabar intii la yiraahdo maxay aheetoon ninkii ahaa de gabadha gabar ma aysan ahayn
yaaba waxaas waxa si wada waa dumarkii waay sababta maxay tahay because ayada xanuun qabta xanuunkeedii aysan la dil gareynin marka kii soo dilay yaa kii soo dilay soo qadiyey soo baabi'iyey bay alloyer u tahay kabac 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 calanka u wad haa waa kacsa soo waxaan fahanteen maaha tii kale oo ka badbaaday oo alxamdulilah ahaan leedna soomaalinimadii oo dhan bayba ka tagtay waa jennifer waa jennifer waxaan jennifer aan dhahaa ilmaha maanta qurbaha ku dhalanaya oo soomaalinimadii oo dhanba ceeb u haysta oo wax kasta ku dhahaya mataqaana maya waxaas ahaa dadka waa dad cajiib ah soomaali leed tahay ogow qofkii lagu fakanayo adiga waa you understand midaan ku leeyahay marka back to my point of rape oo kufsashada ay tahay ama xoogitaanka ay tahay dadaa waxay leeyihiin gabdhahan maxaa la dhahay lacag baa lasoo siiyey been waay kan waay saan waay xagga waay kan waay walaal asalaamu calaykum marka ugu horeysa adiga maraykan markaa ka baxaysid taksiilaa tahay maraykan markaa ka baxaysid taksiilaa tahay maraykan markaa ka baxaysid tragleya tahay laakiin markaa nairobi tagtid maaragtay CEO aa tahay markaa tagtid xamar maxaa tahay dottore baa tahay ma fahamtay marka let's keep it real doctorkaas iyo beentaas iyo hudhocda iyo hadhacdaas iyo acdaas ayaa kuu sameynaya in adeerta ayaa kuu sameynaysa in habreedda ayaa kuu sameynaysa in eedada ayaa kuu sameynaysa because waxaana la yiri raggeen waa qalbi jilicsan yihiin korsaasaa loogu soo qaado korsaasaa loogu soo qaado that's the reality yaani soo dhoofiyey gabdhaani soo dhoofiyey yaani biilaayo gabdhaani biilaayo yaa cistaalkii taagan gabdhaa taagan iskoolkii yaa taagan gabdhaa taagan maya laakiin maxaa noo bixisan chipping clean maxaa noo bixisanaagi baryahan waa kibreeno yaa bacmadow bay banaankan ii soo dhigayaan dumarkiiya ha wallaahi billaahi dumarkii wax loo arka ma laha ilaahu africa maa tagtay africa maxaa ku samey lahay saan le miyii kufsan laheeno saan le ilmaha uma dayici laheeno because intaba waa kusoo dayacday xaggana waa kusoo dayacday sax marka gabdhaha walaalahay soomaaliyeed arintan hal meel inaan kaga soo wada jeysano waay hal meel inaan kaga soo wada jeysano waay waa haddaa gabar soomaaliyeed tahay haddaa naag soomaaliyeed ah tahay haddaa dumar soomaaliyeed ah tahay waay do you understand I don't care if you call yourself somali canadian somali american somali kenyan somali ethiopian somali jibuti whatever it is that you're calling yourself maaragtay the reality is this halalkan hal meel inaan uga soo wada joogsan uga soo wada jeysano waay kufsasho annaka ma ogolin xoog u sheegad annaka ma ogolin diidnay sharciyadan maraykanka aada maanta u malaynaysaan khatar inay yihiin naage idinka nila mid ah baa waxay dhaheen qaadan mayna xadgudubkaas intaa ka badan haddana maantana wax kale uma soo gelin meeshaan nin allaala ninkii videogaas intuu soo fadhiistay yidhaahda naagahan waa beentood soomaaha naagtii shukaansata naagtii la seexata naagtii difaacda soomaaha il iyo fuudkeed in la fujiye tahay ama kaba sii fiican ama lala hadlinba because taas waxay diidan tahay adiga jiritaankaaga jiritaankeegay diidan tahay jiritaanka jiilka dambey diidan tahay waa hadalka oo runta ah waay nimanka hadda gadigoodoo dhan maxay wada difaacayaan maya tan ma dhicin saan ma aha may wuu ku dardaraya wuu kala reebaya wuu buunbuuninaya saan ma aha xagga ma aha halkaasi aheed naagana meesha maxaa ku jirta wallaahi bilaahi talaa yaa og dumarku iska dhib badan yihiin yaa maaragt alla ilkaheeda ma u jeeda ilaahay maa ka baqdaa ilaahay maa ka baqdaa ilaahay maa ka baqdaa maxaa dumarka ugu tufaysaaya dumarka waxaan ugu tufayaa walaal waa dadka dumarka soomaaliyeed waa dadka ogolaaday dhaqanka in la ceebeeyo dhibanaha naagta soomaaliyeed waa naagta ogolaatay gabadha walaasheed oo maxay aheeto dhib ku jirta inay tiraahdo aniga ma ihiye yaan lagu maqlin naagta soomaaliyeed waa naagta ogolaatay xaqdarro jirta inay qariso naagta soomaaliyeed waa naagta ogol niman inay naago kusoo hogaamiso naagta soomaaliyeed waa naagta keliya oo ogol mindidii lagu gowrici lahaa inay ayada ay keento naag soomaaliyeed waa taas naag soomaaliyeed waa naagta keliya oo ogol in la dilo oo laga dhalo oo la qadiyo weli ay tiraahdo odagayga waa shariif that's why aan naagaha soomaaliyeed aan ugu shidayaa that's why aan maxay ahto dumarka soomaaliyeed aan ugu shidayaa that's why naag soomaaliyeed intii loo imaado oo la yidhaahdo ayadaa isdhashay oo u haysata cuq inay ciidab darro ay tahay war muxuu nin igu soo kordhiyay qaxootinimuuni soo baday meeshaanuu ni keenay kuma biisho kuma niyadda kuuma dhiso waxbaro kuma yidhaahdo
dadkaaga ma sii hormariyo, laakiin maxaa waaye calan baa u sidaa wiilkii reeraha hayosii wadaa. Ani haddaan wallaahi billahi talaa buraanbar aan aqoon lahaa cayrooba le sii soo sii deyn lahaaba, se ammaanba maba lahee, ammaan ay leeyihiin maba jirtee, ammaan ay leeyihiin maba jirtee. Mental abuse, economic abuse, physical abuse, maxaad calool xuma abuse, luga xuma abuse, qalbi xuma abuse, war waa daalni. Maanta farxaddeeda cirkaasay maraysa. Cunug yaroo xuna halkaa intuu soo istaagaa wuxuu kule ninkan been buu sheegayaayo farmaajuu ka soo xojeeda. War yaa haddaad tihiin xil dhibaan waad noo gafteen, oo nin Soomaali aad tihiin. Haddaad wasiir aad tihiin waad noo gafteen. Haddaad madaxweyne tihiin waad noo gafteen. Haddaad baarlamaan aad tihiin waad noo gafteen. War intaa ka badan maa maxaan samaynaynaa? Ma isaasnaa? Waqtiga carabta maan ku noqnaa god intaa qaadana ma isaasnaa? Ma isaasnaa? Ma isaaseeno? Laakiin danaanaan ii sheegaayo. Naagaha Afrikaanka markay rabaan isbeddel raggooda waa isku diideen. Naagayahow ma tashanaa oo hore ma u soconaa? Oo naag kastaba markay gabar ay aragta in la dhibaateynayo ma u istaagaysaa? Maya sooma aha, maya sooma aha. Waa hadalka waa either yes or no, wax ka dhexeeya meeshaan ma jirto. Ninkaaga markuu baxayo make sure you report it. Haddii uu ay dhacdo, haddii ay dhacdo inuu gabar halkaas ka soo guursaday, report him. Inaa adiga report garaysid waay. Sa adiga ilmaha uusan kuugu biilin, xaq ma aha gabar Afrika joogta in ilmaha loogu dayo. Xaq ma aha. Ragga Soomaaliyeedo, ragga Soomaaliyeedo, walaalayaal, hoosna waa niila hadalan, korna waa niila hadlan, geesgeesna waa niila hadlan, meel kastoona waxaa tirada niyadii baa na jaban. Annaka dagaal haddii nala yiraahdo raggaa la yiri idinka aada, annaka qaaran baa nalaga rabaa, annaka dhexdhexeen baa nalaga rabaa. Saan waxaan rallo wallaahi waa runtood. Ha qaaraankii wixii bacdii maxay noqotay gabdhihii inaa intaa baxdaan a soo tumataan cudur iyo waxaa wadiina mindhaa idinkaa geeseen, mindhaa ka soo qaadateen, mindhaa waxaa usii wadeen, I don't know. Laakiin there now, hadda maanta la joogo waay, soo maaha. Sisters, anyone who goes on vacation, I don't care if he goes to China, I don't care if he goes to Europe, I don't care if he goes to Africa, the minute he goes, you better know his passport number. And if you hear any rumors, and we know we're better than the FBI how we hear rumors, you report him. You report him immediately. Immediately. Videogan haddeertaan oo documentarygan ah soo maaha, every single university in laga soo sii daayo waayo, every single university in laga soo sii daayo waayo. Ma fahantee? Aysan ahayn soo maaha. Waxaa ogaataa when you're a grandmother, this problem will still exist. The same way your grandmother didn't do anything about it, the same way your mother didn't do anything about it, the same way you are not doing anything about it. Time is up. Change is now. You are the change, no one else. No one is going to come and save you unless you decide to save yourself. No one is going to speak for you unless you decide to speak for yourself. Nobody is going to stand for you unless you stand up for yourself. Enough is enough. Enough is enough. Ragga Soomaaliyeed, you are notified. Tan waa digniin kama dambeyn aana lahayn. Waxbarasho hadday tahay annakaa number one ah, hadday tahay sharciya annakaa number one ah, hadday tahay dhaqaale annakaa number one ah. Waryaayo wax manii sheega, digniintii miigu dambaysa waa tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa walaalo Soomaali ku hadla cunahaas ay kala go-ane, farxaddaydii oo dhanba waaba iga burburiseen. Wallaahi billaah, waa Soomaali waaba. Ahlan, ahlan, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo anigu soo noqday maantay raalli ahaada, waxaan jeclahay waxa soo kordha inaan nila wadaago. Haddii wax oo u baahan in laga hadlana inaan ka wada hadalnaa fiican. Marka I hope maantay waxaana weligeyni weydiisanaa ni weydiisanayaa
gabar kastoo soomaali ah oo hadda meeshaan ku jirto, waxaan iga codsanayaa inaad sheer garaysaan toobiga maanta. Wuxuu ku saabsan yahay kufsitaanka dumarka soomaaliyeed iyo documentary-ga laga soo duubay meesha lagu leeyahay waddanka Kenya. Marka waxaan ka codsanayaa, this is a request from every single Somali lady to share widely and really start a conversation on what is it that, you know, we're dealing with and we are hiding and we're trying to cope with it and we're trying to heal from it. Haddaan af Soomaaliyeeyo, waxa waaye annaka dumarkeenna Soomaaliyeed maxaan qarinaa, maxaan daboolnaa, maxaan aan dooneynaa inaan ka bogsano, aan ka tallaabsano. Tan waa codsi, weligay nagama codsan sheer gareeya, laakiin waxa waaye markii oo baadilka uu bato, markii uu bato xaqiraadda dumarka ay badato, markii ay badato maxaa la dhahaa madaxjabinta dumarka, marka ay badato liididda dumarka, marka ay badato maxay aheetoon ii sheeg xaqiraaddeena, there is a point aan dhehna enough is enough. Muugtahay sanadkaana 2018 waxaan taagannahay haddaan xoogaa aan tallaabi karo, aan dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan u hadlayo rag Soomaaliyeed, aabayaal Soomaaliyeed, ilma adeer Soomaaliyeed, ilma habreed Soomaaliyeed, ilma abti Soomaaliyeed, ilma eedo Soomaaliyeed, oo nin rag ahdaa tahay, waad noo gafteen, walaaltinimo waa noogu gafteen, nikaax waa noogu gafteen, wada dhalasho waa noogu gafteen, wada saaxiibtinimo waa noogu gafteen, wada shaqaysi waa noogu gafteen. Marka enough is enough. Intii la dul qaadan karay waa la dul qaatay, intii dayacaad ay dhici kartay way dhacday, intii la is maxaa la dhahaa cambaareyn kara waa la is cambaareeyey, intii maxay aheeton dhiigna laga keeni kara waana laga keenay, intiina la dhici kara waana la dhacay, intiina la aasi kara waana la aasay. Marka annaka maantay 2018 2800 ayadiyoo la joogo, oo aan arkeeno gabar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan weli aan wadno Soomaali ha noolaato, Soomaali hore wax u socoto, Soomaali waxa qabato, Soomaali maxay aheyd hamidowdo, annakoona dagaal bilaabin, annakoona dhac bilaabin, annakoona maxay aheyd conflict aana bilaabin. Laakiin maxaa waa afxumadiyaa socota, afxumadiina maxay u baxday the next generation, maxaa la rabaa in la sii wado afxumadii iyo wixii kalaa la rabaa in la sii wado. So dadaa waxay isleen caasho waa xanaaqsanta, hadda waa faraxsaneed, maxay tahay maya. Kufitaanka waxaan ka hadlay 2 sano ka horaan ka hadlay, wax hadalkaygana wuxuu ahaa gabdhihii Soomaaliyeed oo aqoonyaanka ahaa oo jaamacadaha ka baxay, la foolaha ahaata meel kale ha ahaato, aaweye maxaa sharci looga soo saari waayey kufitaanka. Haddaan hadalka kelmadda kufitaan aan fasiro, haddii luuqadda Ingiriiska ay tahay maxaa waaye, waa fall down, waa sida xataa hadalka looga xaqirayo cuquubada nalaga gelayo iyo dembiga nalaga gelayo. Gabadha ma kufin, gabadha waa loo xoog sheegtay, ma fahanta. Kufitaan wax la yiraahda meeshaan ma jirto, shirin fall ma fahantay, ma aysan kufin, waa la kufsaday, that means xoog baa loo sheegtay, that means maxay aheetoon ceebeysi baa loogu sii daray. Xataa hadalka saan u dhaheenna waay, gabadha marka la xoogo, gabadha marka la xoogo oo aabaheed iyo walaalkeed ay dhahaan qiimo ma lihid, ama gabadha intii la guursado la fuuro la yiraahdo waa qiimo jabtay, waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarka cadaadiska ah iyo abuuska iyo maskaxda loogaga qabsado. Walaalayaal, waa ragga Soomaaliyeed, maskax qabsashadaana waxaa nii fududaysay hooyo Soomaaliyeed, baa nii fududaysay. Waa hadalka ah. Marka dumarka la xoogo, qalb maskixiyan iyo qalbiyan iyo jir ahaanba dhaawac baa soo gaaraya. 1991 gabdho keliya lama kufsan, ilmo baa la kufsaday. Fiiriyaa hadalka saan igu dhahaya, gabdho keliya lama kufsan,
ilma xataa waa la kufsaday, because waxaa diidaysaan in aa muujisaan xataa luuqadna ha ahaato ama sharciya ha ahaato ama diiniyan ha ahaato in aydan xoog a isticmaasheen, ama ha ahaado dhaqaale ha ahaado, ama ha ahaado weapon ha ahaado, qori ha ahaado, ama ha ahaato mindi ha ahaato, waa nala xoogay. Nur Ali, it's not important that you understand what I am talking about. I am talking about for 30 years, rape has become not only acceptable, it has become justifiable in this community. Not only acceptable, but justifiable. So we have uffi an ragga Somaliyad af Somali ina hadda ku hadla, because wili wax baan xeerinaya. Soomaaliniman wili xeerinaya ee ma aha inaan ingiriis ku dhihi karin videogan aan sameynayo. Marka inta nacasnimada iska daysaan, bal af soomaaliga aan noogu haayo si aan wax u kala baranno, oo hadalkana aan u sii wadno si aan annakii aan u wada hadalno. Soo cagarata ma aha. Marka xoogitaanka dumarka Soomaaliyeed wuxuu hadda heer wuxuu marayaa markii qurbo la imaaday ilmihoodii iyo naagahoodii laga soo tagay in loo aado ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto South Africa, ama ha noqoto Ethiopia, ama ha noqoto Uganda, in meeshii intii la tago gabdho Soomaaliyeed la soo guursado, laga soo tago, hadhowna la furo. Hadhow gabadhiina hadday uur yeelatana, dee waa adiga. Hadday wax kale noqotana, waa adiga. That is pointiga aan u sii dhaadhacaya aan u soo galay videoga 2013. Intaan ka baxay waxaan tagay magaalada Nairobi lagu leeyahay, waxyaalo badan baan soo arkay. Wiilka walaalkee ahoo journalistiga, khayr Allah ku siiyo, dhalinyarada wiilasha u badan waxay aaminsan yihiin inuu wax ku dardaray. Anna waxaan leeyahay walaal, aniga waxa aan arkay wax badan buu qariyay, wax badan buu qariyay baan leeyahay. Dadka dhahaya ma aragtay, he exaggerated, you know, he's trying to get views, you know, ma aha saas. No saaxiib, I think he actually wuu qurxiyey, wuu qurxiyey. Haddaan been sheegayo, Muqdisho wiilka u dhexeeya 21 ilaa 26 mobaylkiisa waxaa ku jirta gabar maydna aana ahayn, miyirna aana lahayn, oo la kufsanayo. Hadalka lagu leeyahayna maxaa waaye, ayadaa dhigatay, ayadaa he dhigatay. Kenya markaa imaatidna maxaa la yiri, kuubaana laga galay qoftaas, qoftaas cirka ismarinaysayo maxaa la dhahay, balaaye danana kuubaana laga galay. Maraykana la imaaday maxaa la yiqana trainer dhex maray. Waa kufsashadii oo la kala qurxinayo waayo, hadda hip lagaagaga dhigaayo waayo. Soo xagarateen ma, walaalayaal, aniga marka ugu horeysa ragga Soomaaliyeed halkaas ii dhiga, ragga Soomaaliyeed xagga ii dhiga, naagaha Soomaaliyeed aan rabaa marka hore inaan la hadlo. Gabadha Soomaaliyeed waxa lugoysa oo soo xirigelisa waa gabar kaloo Soomaaliyeed. Gabar kaloo Soomaaliyeed for whatever reason it is ay u sameynaysa taasna, waa waxyaalaha u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa waxyaalaha u baahan maxay ahayta cilmitu nafsiyan research, waxyaalaha u baahan waaye. Ragga keligood ma aha wax sameynaya. Nairobi waxaa jirta hotel, haddaad tagtid album lagu keenayo oo lagu leeyahay gabadhee arabta, sidii inay tahay maxay ahaytoon xayawaan la iibinayo kale. Soo xagarata ma aha. Marka aniga maba filaayo nin Soomaali ani inuu ii doodo, ma filaayo aniga taas. Laakiin waxaan ogahay hadda videogan markay noqoto, naaga badan qaqaqaqaqaqaqaqaq inay soo dhihi doonaan, ama qabiil ha u fiiriyaan, ama ha u fiiriyaan ayada laftigeeda intii la soo xoogay oo ay qarinayso, oo because gabar la soo xoogaa waxaa la leeyahay heedhe mid reerka ah ha ku asturo meeshii cadaalad darada meesha ay ka jirto waaye, meelaha yaalaha cadaalad darada ay ka jirto waaye. Ama maxay aheetoon gabar intii la yiraahdo maxay aheetoon ninkii ahaa dee gabadha gabar ma aysan ahayn, yaaba waxaas waxa si wada waa dumarkii waaye. Sababta maxay tahay? Because ayadaa xanuun qabta, xanuunkeedii aysan la dilgareenin. Marka kii soo dilay, yaa kii soo dilay, soo qadiyey, soo baabi'iyey bay lawyer u tahay. Kabac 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 calanka uwad haa waa kacsa.
صح فهمتين معها تي كاله او كبد بادو الحمد لله اهان لان سومالي مديو دم بيبا كتكتي وا جينيفر وا جينيفر وعن جينيفر عندها المها ما انت قربها كود لانا يو او سومالي مديو دم بعيب او هيستا او وحكستا كود هاي متقانا ما وحاساها دتك وادد عجيب سومالي لا تهي او قفكي لقوفة كناي اذيقا وا you understand دام كله مركا back to my point of rape oo kufsashada ay tahay ama xoogitaanka ay tahay dadaa wixii leeyihiin een gabdhahan een maxaa la dhahay lacag baa la soo siiyay been way kan way san way xagga way kan way walaal salaam aleekum markuu ugu horeeyay adiga mareykan markaa ka bixaysid taksi la tahay mareykan markaa ka bixaysid taksi la tahay mareykan markaa ka bixaysid tragle ya tahay laakiin markaa Nairobi tagtid ma aragtay CEO ay tahay marka tagtid xamar maxaa tahay dottore ba tahay ma fahantay marka let's keep it real dottor kaas ya bantaas yu hudda ya hadadaas yu aadaas ya ku samayna in aad arta ya ku samayna sana habrada ya ku samayna in aad dada ya ku samayna because waxaan la yir ragan wa qalbi jilcsan yihiin korsaas loogu soo qaado korsaas loogu soo qaado that's the reality yani soo doofi gabdhani soo doofi yaani biilay gabdhani biilay ya istaalki taagan gabdhaha taagan iskoolki ya taagan gabdhaha taagan maya laakin maxaa noo bixisan chipping clean maxaa noo bixisan ay bariyahan waa kibreeno ya bacmado bay banaanka ni soo dhigayaan dumarkii ha wallahi billahi dumarkii wax loo arko malaha ilaahu afrika ma tagtay afrika maxay ku sameeyaan san lamii kufsan laheeno san leel ma uma dayici laheeno because inta waa ku soo dayacday xagana waa ku soo dayacday sax marka gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed arintan hal meel inaan kaga soo wada jeesano waay hal meel inaan kaga soo wada jeesano waa hadda gabar Soomaaliyeed tahay hadda naag Soomaaliyeed ah tahay hadda dumar Soomaaliyeed ah tahay waay you understand I don't care if you call yourself Somali Canadian Somali American Somali Kenyan Somali Ethiopian Somali Djibouti whatever it is that you're calling yourself maragtay the reality is this halal kan hal meel inaan ugu soo wada joogsan uga soo wada jeesano waay kufsasho annaka ma ogolin xoog u sheegad annaka ma ogolin diidnay sharciyadan mareykanka aad maanta u maleeyneysan khatar inay yihiin naage idinka nila mid ah baa waxay dhahayn qaadan mayna xadgudubkaas intaa ka badan haddana maantana wax kale uma soo gelin meeshaan nin allaala ninkii videogaas intuu soo fadhiistay yiraahda naagahan waa beentood soomaaha naagtii shukaansata naagtii la seexata naagtii difaacda soomaaha il iyo fuudkeed in la fujiye tahay ama kaba sii fiican ama lala hadlinba because taas waxay diidan tahay adiga jiritaankaaga jiritaankeegay diidan tahay jiritaanka jiilka dambe diidan tahay waa hadalka oo runta ah waay nimanka hadda gadigooda oo dhan maxay wada difaacayaan maya tan ma dhicin saan ma aha may wuu ku dardaraya wuu kala reebaya wuu buunbuuninaya saan ma aha xagga ma aha halkaasi aheed naagana meesha maxaa ku jirta wallaahi bilaahi talaa yaa og dumarku iska dhib badan yihiin yaa ma aragt alla ilkaheeda ma u jeeda ilaahi maa ka baqlaan ilaahi maa ka baqlaan ilaahi maa ka baqlaan maxaa dumarka ugu tufaysaaya dumarka waxaan ugu tufayaa walaal waa dadka dumarka Soomaaliyeed waa dadka ogolaaday dhaqanka in la ceebeeyo dhibanaha naagta Soomaaliyeed waa naagta ogolaatay gabadha walaasheed oo maxay aheeto dhib ku jirta inay tiraahdo aniga ma ihiyaan lagu maqlin naagta Soomaaliyeed waa naagta ogolaatay xaq darro jirta inay qariso naagta Soomaaliyeed waa naagta ogol niman inay naago ku soo hoggaamiso naagta Soomaaliyeed waa naagta kaliya oo ogol mindidi lagu gowrci lahaa inay ayada ay keento naag Soomaaliyeed waa taas naag Soomaaliyeed waa naagta kaliya oo ogol in la dilo oo laga dhalo oo la qadiyo wili ay tiraahdoodayga waa shariif That's why aan naagaha Soomaaliyeed aan ugu shidaya. That's why aan maxay ahto dumarka Soomaaliyeed aan ugu shidaya. That's why naag Soomaaliyeed intii loo imaado oo la yiraahdo ayada isdhashay oo u haysata cuq inay ciidab darro ay tahay. War muxuu nin igu soo kordhiyay? Quxuutinimuu ni soo baday. Meeshaanu ni keenay. Kuma biisho. Kuma niyadda kuma dhiso. Waxbaro kuma yiraahdo. Dadkaaga ma sii hormariyo. Laakiin maxaa waa calan baa u sidaa? wiilkii reer hayoo sii wada ani haddaan wallahi billahi talaa buraanbar aan aqoon lahaa caydooda la soo sii dayn lahaaba se ammaanba maba lehee ammaanay leeyihiin maba jirtee
ammaan ay leeyihiin maba jirteen. Mental abuse, economic abuse, physical abuse, maxay calool xuma abuse, lugo xuma abuse, qalbi xuma abuse, war waa daalni. Maanta farxadeeda cirkaasi maraysa. Cunug yaroo xun ah halkaa intuu soo istaagaa wuxuu kule ninkan been buu sheegayaayo farmaajuu ka soo xojeeda. War yaa haddaad tihiin xil dhibaan waad noo gafteen, oo nin Soomaali aad tihiin. Haddaad wasiir aad tihiin waad noo gafteen. Haddaad madaxweyne tihiin waad noo gafteen. Haddaad baarlamaan aad tihiin waad noo gafteen. War intaa ka badan maa maxaan samaynaynaa, ma isaasnaa? Waqtiga carabta maan ku noqnaa god intaa qaadana ma isaasnaa? Ma isaasnaa? Ma isaaseeno? Laakiin danaanaan ii sheegaa. Naagaha Afrikaanka markay rabaan isbeddel raggooda waa isku diideen. Naagayahow ma tashanaa oo hore ma u soconaa? Oo naag kastaba markay gabay aragta in la dhibaateynayo ma u istaagaysaa? Maya sooma aha, maya sooma aha. Waa hadalka waa either yes or no, wax ka dhexeeya meeshaan ma jirto. Ninkaaga markuu baxayo make sure you report it. Haddii uu ay dhacdo, haddii ay dhacdo inuu gabar halkaas ka soo guursaday, report him. Inaa adiga report garaysid waay. Si adiga ilmaha uusa kuugu biilin, xaq ma aha gabar Afrika joogta in ilmaha loogu dayo. Xaq ma aha. Ragga Soomaaliyeedo, ragga Soomaaliyeedo, walaalayaal, hoosna waa niila hadalan, korna waa niila hadalan, gees-geesna waa niila hadalan, meel kastoana waxaad tirahda niyadiibaana jaban. Annaka dagaal haddii nala yiraahdo raggaa la yiri idinka aado, annaka qaaraan baana laga rabaa, annaka dhexdhexeen baana laga rabaa. Saan waxaan rallo wallaahi waa runtood. Ha qaaraankii wixii bacdii maxay noqotay gabdhihii intaa baxdaan a soo tumataan cudur iyo waxaa wadiina mindhaa idinkaa geysee mindhaa ka soo qaadateen mindhaa waxaa usii wadeen I don't know. Laakiin there now hadda maanta la joogo waay soo maaha. Sisters, anyone who goes on vacation, I don't care if he goes to China, I don't care if he goes to Europe, I don't care if he goes to Africa, the minute he goes, you better know his passport number. And if you hear any rumors, and we know we're better than the FBI, how we hear rumors, you report him. You report him immediately. Immediately. Video-gan haddartaan oo documentary-gan ah soo maaha every single university in laga soo sii daayo waay. Every single university in laga soo sii daayo waay. Ma fahantay? Aysan ahayn soo maaha. Waxaa ogaataa when you are a grandmother, this problem will still exist. The same way your grandmother didn't do anything about it. The same way your mother didn't do anything about it. The same way you are not doing anything about it. Time is up. Change is now. You are the change, no one else. No one is going to come and save you unless you decide to save yourself. No one is going to speak for you unless you decide to speak for yourself. Nobody is going to stand for you unless you stand up for yourself. Enough is enough. Enough is enough. Ragga Soomaaliyeed, you are notified. Tan waa digniin kama dambeyn aanan lahayn. Waxbarasho hadday tahay annakaa number one ah, hadday tahay sharciya annakaa number one ah, hadday tahay dhaqaale annakaa number one ah. Waryaayo waxma nii sheega digniintii nigu dambeysa waay tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa walaalo Soomaali ku hadla cunahaas ay kala go-ane farxaddaydii oo dhanba waaba iga burburiseen. Wallaahi billaah waa Soomaali waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii xun shaydaan baa iga yeersiiyey. Asalaamu calaykum, salaamullaahi calaykum. Ciisahanado malaa'ika ku salaanta jumca kariim abowhiis, hadday habeenku u tahayna insha allah ilaah ku gaarsiiyo barakada jumcada allah soo aadiyo. Salaamullaahi calaykum. Ay duqey, ay calaacashooy,
From Western Australia, Perth. walaashiin duqdii wisdomka lahayd. Soomaaliyan ka yaab markaan Facebook akhriyo maalin maalin waxaan dhahaa ma habaaran tahay, mayaan dhahaa waa noolahay weli. Qofka habaaran dhibaata ku dhacdo. Marmar waxaan dhahaa dadkan maxaa ka qaldan, haddana waxaan realize gareeyay nasiibka aniga aan soo helay inayna soo helin. Waxbarasho ha noqoto, waalid ku jecel ha noqoto, rafaad la'aan iyo dagaal la'aan. Aniga hadda waxaan murug igu hayso 30 sano diaspora cunuga double bachelor triple bachelor ka haysta oon Soomaali ku noqon karin, wadankiisa wax u qaban karin, la dilayo la tooganayo just because he is different ama you know dollar ba Soomaali iga badiya. What I am wondering is waalidka maalin walba wax soo qoray Facebook ku jira ee dad waaweyn ee weliba ragga ha u badnaadaano. Ani naag siyaasadee taqaana maba iga maqlaysiin anoo fiyooba, hadday taqaanana maasha allah ilhaan iyo ilhaan yaalo waa fara ku tiris waa aan ka wadaa. Dadka nasiibka dibadda u yeesha diaspora markaan ka reebo kasoo bilaaw Somali North ilaa iyo I don't know southernka meesha ugu hooseyso including Muqdisho Baraawe, the whole youthkeena yaa u maqan 30 sano oo waxaan soo marnay qaxooti ah, dhibaato ah, dil ah, dhac ah, boob ah. Kii xilloo dhiibo dibadda ka yimidna waa kawaan ka siinaa because I don't know just hebelow way ka qabatay. Kii shaqaysanaya bajaajka qabana kawaan ka sii. Ani waxaan leeyahay maxaa muslimnimada aan ugu rafaadnaa marka aan gabar ma sawirkeeda isqaawisay ama nin wuxuu raba ku hadlay caac maxaa uga daba dhahnaa? Wixii ka qiimo badnaaba ma suubinnee? Waayeelkii ma gargaarin, caafimaad looma dhisin, isbitaallo maanaan samaynin, ardaydii meel wax lagu kala bari lahaa, wixii shaqaale iyo employment job oo sidii loo samayn lahaa waddankii nabadgelyadiisii ma sugna. Markii dadkii la shaandheeyo, kii qabiilkiisii laga dejiyna cabaad u hayaa, kii lasoo saarana qoladii kala cabaadayaan. I don't understand what has happened to Somali people that suddenly we become afkan geesiyaal ka nahay. Afka hadal baq dhaq taq faq baq dhaq taq faq. Xabar hadday tahay way qaalisa. War ilmaheena dibaddaba ilaahayga badbaadi alxamdulilaahi. Ha badbaadaane waddankeenii sidee ugu noqon doonaa? This is what hurts my brain is with all the knowledge I got, let's say that Somalia ku noqda mathematics aan dhiga ama science aan dhiga ama ya iga celinaa al-shabaab maxaa leeyahay tiyo gaalowdo maroorka weyneeda meelaha socosocota ilmihii bay far gaalo gelinaysaa. Waxaan ka hadlayaa the side of al-shabaab. Kaas haddoo ilaahay iga badbaadiyane kii qabiilkan haddana ka badbaadiynin. Adi kudka guur qanjo u guur waayo ama qanjo kasoo guur kud u guur. I wonder the youth wiilka maanta 30 sano jira Soomaaliya ku gaaray ama isagoo 2 jir ahaa dagaalka ku dhacay 28 sano aan nasiib u yeelan inuu dibadda imaado ee maanta guursada 2 naag ama wiilkan ka hadlayaa gabadha ama waa la guursanaa ama way dhimanaysaa ama waa la kufsanaa. Adiga choice-ka gabadha nasiibkeeda waa bitigeeda baalasheeda qabtaa gabar Soomaali maanta joogta. Kaas gabdhaheena waa aragteen hadda programka laga wado oo BBC-di iyo soo dhigan YouTube-ka gabdhaha wiilasha Soomaalida dibadda ka yimaado waxay sameynayaan gawaas mucaqad sida ciraaqiyiinta. Marka wiilka walaalkay ahaa ee aniga intuu i xalaalaysto i uureeyay iga tegay ubadkaygii aniga i inkiray. Okay, ifkuu khatar ku yahay aakhir intuu tagaya wax dambe Ilaahay ma siin doona. Ma ka fikiraan dadka waxaa sameynaa dhalinyarada inta soo dhoofta gabar walaashooda ijaafeyna. Kii wax dibadda kasoo bartana gabar uu Nairobi ku magacisiinaya ama I don't know Asia, Malaysia, gabdhaha Soomaalida mid kasta waxa lagu leeyahay cunugan aabba lahayn. Ani marka waxaan kala garan waaya inaan waa habaaranaha mid indhihii koro waa noolahay saake qoraxa ii soo baxda alxamdulilah. Waa ducaysanahana kuma dhihi kariyo gabar waxaanahay wax barato laakiin waxbar cilmigeedii qol la gashay. Aabaha iyo hooyada waa ugu soo tiri tacabeelan haddana qofna wax kuma taro. Kuma taro oo cimrigaygii anoon gaarina retiree noqday nolosha dibadda. It's not dadka say umaleynaa dadka raba inay dibadda imaadaan waxaa idin dhihi lahaa alla malaayigiina iska gurtay iyo beerkiina iyo rootigiina iyo xalwadiina iska cuna ee nabadaa naas la nuuga leh. Qabiiladan ka daba ordaysaan walaalnimo iyo soomaalinimo iyo af soomaaliyan ku hadla annagoo dadka isku ugaarsanaa arki jira 40 sano iyo 50 sano iyo wiilasha iyo dadka aliyev ofishaal iyo soo aadaan dibadda student usoo aada ama india aada ama china aada. Maxaa Soomaali ku dhacay dadnimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo gargaarkeedii iyo asxaankeedii? Maxaa waaye what happened? Facebook waxaa arkaysaa wiila wuxuu ka dacwoonayay qabiilkaaga ka different ah
ama heblaaya waxa laga dhigay arano wasiir caafimaad ama iyada is caysay maanta dhan waxaan qiima lahayna ka doodna dadkina mars iyo adduunya la waxayno diaspora cuni ilmaha jooga gabdhaha iyo wiilasha kulligood wada doctorsiyaal injineeri dibadda la wada jooga war aniga dibad may dhalina home is where the heart is ani qof waxaa aabaheed wadani ahaa groupki siyaad waa aabahay allah naxariista adeer siyaad What has happened to Somali people? If he is from Somali North or if he is from wherever, East, West, nah, I don't care where you are from. Waxaan arkay gabar aan jeclahay Zamzam horta ayantan waa soo waala tijareer weyn ee berg qabiil ahaan u soo kala tirinaysa hebelow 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 saan waay. War qofki cilmiga lahaa ee dibadda jooga hadduu saan u hadlay. Ilmaheenni yaa u maqan 18 jirka gabadha ah ee maanta dugsi sare ka soo baxday ee nin lagu qasbaayo 9 sano jiro ama 18 sano jiro just because carabtu ka soo shaqeystay ilma gabadhaas ka waaweyn u qaba oo qubada gabdhaha Soomaalida laga galaayo Soomaaliya dhexdeeda prostitution hadda waxa lagu leeyahay program ama laga sameeyay CNN kana laga soo deynayo dad muslimiin aanahay muslimnimadeena waxay sheegaysaa markuu walaalkii isagoo xalaal igu qaba iga garaciyay gawaas mucaqad intuu i gursada hadhowna igu inkira adon ilaahay wa ma intu tagaya iyo maalinta la qaawan yahay la soo bixin doono what he's gonna do is he gonna have another gabar ee wiil kale ma dhali doona waxaas uu gabadha ku inkiray uu kaga tagay you know dadkaas aids ka qaba ama ethiopia hanqoto ama africa hanqoto wiilka gabar walaashis ka zinaysanay oo soo dhoofay ee lugoynay ee ijaafaysanay walaashis muxuu kasbooyaa habrartiis iyo hooyoyinkiis iyo what he's gonna do meeshan isoo galaan waa aitamaaya haduu cilmi leeyahay ninka waa aitamaaya haddu cilmi lahayn waa aaytamaaya laba jaarba waxa waa adiga ama ku dooro ama qanjo dooro kudka guur ama qanjo guur I just don't know what to tell you all we do is judge war each and everyone waxaan ku dhahay bastoonaatiyal waxaan qaadanay bastoona waxa la dhahaa ulal waxaan qaadanay kan oo markino dhag uu ku sii xakamka judge ka decision kiis wax kama dambays ah ma jiro ilaahay awood leh waa fikraha hadda waxaan dhahaa owladeeda talo محافظين أهان سومالي كوغو سوكران وكان ما أنت دي بدأ إما ذان نوال بناغو قور سدلة تسي What is gonna be أن إنت نجوغا متاقي كرميل قبو أه هوي يران وحكو دا شيانا هاي أي أهدو هدي ناغو قور سدان ناكتي ناكت هو يدد لي رباني سا قبل دي قور سدان هو يدد لي رباني سا قور قاس ناكت هو يدد أسكاله أنا يقو حان نقونا صدو هذي قيلة دي بدناي I mean typical to be expected unless to إيمان لي سيدي دو قال إنا نقطة دي إسلام نمو لغو كوري qof ilaahay ka cabsanaan ka wada nada aniga aan idin dheer ahaa ma idin ka fiicana anina naftarkay quma yareysaan ha every now and then but that's beside the point I wonder what's gonna happen to the youth maanta ani waa noolahay I mean ficay wallahi qaar a gabarnimo kusoo gaaray maanta aan yacni ilaahay guursinin ilma siinin taas nasiibkeeda dibadda joogtaa ama way siday noqon lahaydba noqotay qofka maanta wiilka dhalinyarada 18 jirka aan maanta iskoolka bixin aan shaqo qaran samaynin aan macallin noqonin aan waxaan ka hadlayaa gruubkeenni siyaad bar nasiibku u yeeshay gruub 60 aan ka hadlayaa iyo wixii ka dambeeyay 70s ka xitaa nabaday kusoo koran 90s say wallahi gruubkoodi yaa u maqan gabadhii meeshaan ayadoo dharna xiran dharna qaawan because dhar xiranta way qaawanta wax kale kama wada eh dharar hadda waxa imaaday oo aan kaga dayno maleeshiyaanka muslimnimadooda oo ah dhar qafiif ah oo hadda risin wadata ibtaada xataa loo jeedo hadhowna waxa waa gabadhii wada asturan tahay she is going sirwaali hooska wadataa dabaysha markay dhacdo cawradeeda dhana loo jeeda that's not acceptable aabaheena miga ogolaan lahayn hooyadeena miga ogolaan lahayn so how is it halal now markaan dibadda imaado asalaamu calaykum ukhti kayfak xabibti maa sha allah kariim kabar allahu akbar allahu akbar ay xabibi mwah xabibi asalaamu calaykum allah yakhliq xubbi kayf mama maa sha allah maa sha allah raali ahaada ay shalay ila xalay dhalinyaran warqad waxay soo qorqoreen aqriye waa fiiri waxaan dhahay allah abaha dhula jirti dheera adar xuseen kulmiyo dhula jirti dheera adar maxamed shaakh cismaan dhula jirti dheera allah ragga wadankaas ka dhintay ee gruubka alyabiyaasha ah adar siyaad barareerihiisa fadhi maxamed cali samatar kevita ke abiyama abuuto nolosha aan soo marnay iyo hadda anakoo gabdho walaalo ah oo Soomaali isla ah Instagram-kan waxaan soo dhigayaa gabadhiyan ka duubaya anoo bahdila cayna fiiri dabadeed oo ayada gabadha dabadeed dabada tilmaamaysa ayadu daba kuma taalmiya minan raga
waxaan ka hadlayaa san Instagram-ka iyo whatever Facebook-ka hadda heerka aan marayna idin sheegaya. Let's say that I don't agree with you, then waa soo baxaa miya. I don't agree with you, then I leave you and indhahayna waa kaa qarsanaa, maxaa jir. Why do I have to see your order? Perke? Ma i rabtid, ma ku rabi, waa sheeko, waa dhammaato, ba fiina aa soo baxday, feeling waa dhammaaday. Why do I have to follow you? Why do I have to colaada maxay u sii socone? Lama ogolo diinta saddex beri ka badan in laysku xanaaqsanaado, lama ogolo arsasho, lama ogolo ilaahay wuxuu dhahay arxam baynkum isku naxariista, naxariisteedan idin fidinayo. So annaga Soomaali, what we do? Just because I speak wax ka duwan luqadeeda, you guys waxay ugu qabsanaysiin af Soomaali ku hadal. War heedha haddaabad fahmayso waxaan ku hadlayo. Intii kale waan ka tegay bikaa 30 sano dibaddan joog. What the hell you expect from me? Gaalan ku dhex jiray. Noloshaydu waa bedelmatay. Aniga isma bedelin, bay'adda ay bedeshay. Do you really think in aniga rabbi na ingiriisi idinkula hadla? No, but this is my circumstance and I'm not going to change for you just to make you happy. No. Ahaw shiq, ahaw sharif, ahaw cornel, ahaw president, adaw lagu dhaha. But what I'm thinking is the youth, kuwii waddankeena qaban lahaa gaabka u dhexeeya naftiina habeenkii hadda hadalkan markaa dhegaysataan, allah idinku dhaariyay gabadha double bachelor-ka ahaan ku dhahay. Nasiibkeeda wiil dibadda jooga wax guursanaysa ama Soomaaliya ku noqonaysa, sida gabar aan barir ahaa doctoraysa ah, walaashay dhashay ayna u kargacan. Wiil doctor shayna ay guursatay, maasha allah Soomaaliya ku noqdeen. Okay, alxamdulillah way badbaadsan yihiin. But what I'm thinking is youthka Soomaaliya ku nool, Muqdisho kuwa ku nool, yaa u maqan, yaa noo maqan, yaa dhisooyo baazahooda, yaa aziila ka bilaabooyo, yaa kinda ka bilaabooyo, yaa primary ka bilaabooyo, yaa uniformki u xirooyo, yaa what are we doing with ciyaalkeena, maxaa ku sameynoona? I don't wanna be dibadda. I swear to God, maanta hadaan nabad helaayo guriga hooyada ama guriga aabahe, meel ka degi lahaa, hal qol ka degi lahaa, wallahi inaan been idin sheegin, dhangalowgayga bajiyeygan qaadan lahaa, weligood iyo allahoodii ay soo biilin ilmahayga, because I know I can do better than that. That's what I am, mulki ahaanteeda, dadnimadii ugu jirto. Balaka aan dadnimadeed idin ka soo bixiyo Facebook, idin soo fadhiist, ma idin gelin kari. Ciila iqabto, ciila iqabto markaan arko qof weyn oo caytamaa. Ciila iqabto markaan arko qof wax baratay oo qof kale halka aqalka kaga taagan. I don't like you, I don't know you. I don't have to see your face. I don't have to be frank with you and negative kaal sideways iga bax. Dadka ku faraxsanaa soo fiirna journal akhrisna TV gan fiir. Why do I have to be with you? Why do I have to be adaw because qabiilkayga qabiilkaaga ka duwan? War ilmaheena dibadda wax ku barta xataa haddii waddanka kugu noqdaan waa la toogana because he's different. Because clankiis ma aha. Farmaajo afka looga jira, farmaajo wiil ciyaal madiina ku koro ku dhashay. Waxa la leeyahay laga saaro waddanka. Intee geynayna ii sheega, intee geyn. Let's say anigii hadda maanta madaxweyne ii doortay nin raga ahay. Let's say, ama anu abgal, ama anu whatever. Qashinka jeceshay inda, whoever, I don't care, adi waxa raacsanta. Though I hate the stupid qabiil. Ana maanta madaxweyne leeyahay, xageen geliya farmaajo madiina ku dhashay waa ogahay. Waa iga yariya madaxweynahaas. Qofaan aqaano see u dhaha iiga bax waddanka gobolkayga iiga bax see u dhaha qof xudintiisa meesha ku duuganta aabihiisii hooyadiis meesha ku dhasheen iyo kowgiis war maxaa qaldan yaqe nin weyna wuxuu soo qoraa hebel asaan sameeyey asagana kanada joogaa waxaan ku dhahay waxaa u daaran sigaarkiisan ku dhahay naagtiisii ilmihiisii waa u koran jaamacadee uga baxeen wuxuu iiga sheekeynaya asaga Soomaaliya kuma noola laakiin waa loo soo tabinaya anada aasoo la xagga kasoo hadlaya wuxuu rabo usoo sheegaya de maybe waxaa ka dhexeeya I don't know whatever haye farmaajo waa rida haddana koo kale lama imaanayo what is the difference yaqe teedi yeersa isgidgidinoyna qabiilka rabtiin laydiin saarooya do you don't wanna be fiir hareerahaaga fiir etiopiyaanka fiiri oo nigeriyaanka fiiri oo kenyaatiga fiiri oo eritriyaanka fiiri kulligood mutacalimiin waa accept annaga gabdhaha bisaa wax barta dibadda wiilasha waa yar yihiin wiilka markuu baxo waddanki tagana qabiila lagu dilaa hey what is the point maxaa ka noolnahay haddaan nolosheena maanta 30 sano aanan bedeli karin oo aanan isku sabri karin oo aanan isku dulqaadan karin war heedhahaya xayawaanka iyo caqliga bani aadanka caqliga lagu kala duway war soomaaliya maxaa damacsantiin facebook waxaa soo dhigaysiin translation uu leeyahay cawra ka hadlaysa gabar tahay nina tahay cawra ka hadlaysa war waxaas xaran qadcan waa diiniyan yaqi khaaf min rabbakum war qabriya galaysa adoo yara dhimanaysa adoo weyna dhimanaysa an in between yaqi war ilaahay ka cabsado oo ilaahay markaa ka cabsanaysa oga cabsan aabaahii hooyada ilaahay ka cabso because ilaahay asaga wuxuu adduunka kuu keenay keliya asaga inaad caabudid sallallahu mubaarak calayh the rest is been with each other riwaayad wa yaakhi khaaf min rabbakum yaakhi aayadihiina dib u akhrista haddaadan akhriska aqooninna tarjunta
هداد فهمتين ها كلها حوالين نحن كلها عاي قف هكون مقنعين نفط هذا واحد ويدي ساح حساب أنت هذا قف كلكم مقنعين درع هذا يجر جرد هذا إيو جري هذا إيو هكون مقنعين قف هكون مشغول إن سومالية جدمنت أنت إيش كده إنسان نفتي نمحا ترتين دي بدأ جوك تان أنت صوصنا محا أقبلتي محا برتتي جنا دير ميلها لسه تين أرق در علم درع بوك ما أخرنا قرآن من نقانو هل كبلو سمدان فاعف عني وريجنينا شعبان وكهرس بشل دي مناي ما ولا كل سوعا يمين ما المها كل يعفس كين لس ويدي شديد اي دون نو انا هذا هل حلي ده ادك عور ور انا دان ادي وح كو شي يا وح كو شي لا انا هذا ما بسكو مثلنا النبي عليه الصلاه والسلام عائشه عليه السلام ددك لا فاضي لا كو جرتا ilaahay chas bikaas aniga naago iga dhiga adiga lagu ma dhihin ku tuma xuquuqdeeda awrami ihi aniga ani adiga nala ma kala fadilin salaada markaan tukanayno isku meel inaan ka bilaawno waa naagta gadaal inay joogsato ninkii noo hormar waxaas waxa waa wahaabi waa diintina dib ugu noqday aqriya it has to be sitara in noqoto ana la rabin qofka inuu ka bixin salaada intuu taagan yahay meelaha wax socod una distracted noqonin that was it not in banaanki anaga hadda niman ka naagaha anaga inaan ka daba marnaan arabtaani waxa dib u roogay maahan ninkii inaagta ilaahay xaqiisa waa samannahay labadeenaba asagaana abuuraan he knows so who you kidding say aniga idhe awra tahay ani markaa ogaaday ina qaldantaado quraankan iga badi abeen fasiris how am I supposed to accept your bullshit why would I accept by the way tuugo xil hadii loo dhiibo nepotism waxa la dhahaa inaad erkay inaad ertay shaqada la isku siinaya war heedhahay dadka kale ma buunsha Soomaali waxa wax la isku geyn jiray maaliyadda ani markaan idhahay 17 sano oo ka baxay puntajada iskoolka oo ka soo baxay leegu geey maaliyadda leegu ma geyn aabaheeda Abuukar gacal ahaana qoryo tuur wax la dhahaa jirgeeda meel lagu ridaaya nasiibka wixii ku soo baxo xoolaha dadku soo baxay xanaanada xoolaha iyo hadda electricity wakaaladda dadku soo baxday dawladda ku soo bitigay baalsha puntajada ka kaga soo baxday aa lagu qiimeynaya qof kasta maaliyadda lama geyn karo matematika fiisika science waxa sala qiimeynaya waxa baratay puntajada 100% matematika fiisika 98% kiimika 100% saas loo qiimeynaya this is not like you know no had the gap ka ku jiro qofka wiilka 30 jirka maanta dibadda ku joogo nasiibka u yeeshay iyo wiilka 20 jirka ah ee Muqdisho jooga ya umaqan aan ilaahay ahayn ilaahay ka cabsada isgargaar oo wax isasiiyo oo marka wax isasiinaysan qabiilaha isasiinina qaxaha idin dishay idin ma dhihi kara habaar lama baneen maalin jimca waaye ilaahay ka cabsada marka fariihina wax soo qoreysiin ka fiirsada hadalka adiga oo naftaada u qaadan lahayn ha u qorin qof walaalka ah nin weyna waxaad arkaysaa wuxuu ka sheekeynayaa waxaan afka soo marin waxaan maxaan ku yiraahday hadii aba idinkeed leeyahay I don't know what happened nina naka hala awradeeda naaga waxa ka hadlaysaa awradi kale this I don't understand what has happened I don't know we using social networking in an absolutely hideous way ha ahaato ani ina bari kami ihi like I'm not exempted but what I'm telling you is dib isku qabta Soomaaliya dib isku qabta just qofkas iska jeclow because walaasha waa af Soomaali ku hadlaysa dhibaato ka timid waydi is wareesta maybe ina ahli arhabnahay is wareesta Soomaaliya isku abi isku israna qabiila hada idin ka gooye dara hada la shaandhe wallahi benku ma sheega saa u farxam maleen kartid laba naag gabarna waa la dalciyay askariyad waaye ma maleen kartid I'm proud gudahan ka ah laakiin I cannot go back Somali fulay aqal waaye I just don't want to be that wax damer baqti inaan noqdo mar rabo dad meeqa ay sharaf badneed oo tagtay oo Somali la dilo la ugaarsaday just because you know they can stupid qoriya yal hadaa inta ka baad maxaa idin taraani no I want to leave il meega day wax dhalaayana arko gabar iyo wiil wixii ilaahay siinaayo mataama whatever I don't want to waste my life just there I can't do that I don't have security ma heysto maalin kasta la ciidda kaal imaa imaatinkeega muxuu tagaa hadaan intaan tago maalin kasta la ilaalinayo united nation kaan ku dhex noolahay hotel aan isku soo masaro beach kamaan lay geeyo balaali ilaali no that's not raho
I just want to go Bilaji sino aadi jir bandar inta ka dhaxbaxo shalaamadu aadi jir mission. That's what I want to do, but we don't have security ma haysana dadki security ga sameel laha waa eedeynaysin xilki ma haysin dibada wada joogtiin haye nimankiina waaweyn dibadaha ka soo qeyqeelinaya oo wadankan si magaciisiina ya qof farmaajo waqti uu leeyahay wadanka sagaajin ha loogu celiyo haddu hagaajin waayeen qofki ilaahay u qoraa noqonay laakiin dadka qofku madaxdada ah ala alaqal ihtiraam wadan gaala joogta kabaha ka daba qaada yeser yeser dhalawa idin aqaan idinka wada taxi wade ala shfeerinta yahay each and everyone double bachelor ah saadana taxi la waa cilmigu barta xataa kuma shaqeeyo ila iga haa nimanka Soomaalida guryahoodi way wada dumiyeen ayagoo niman waaweyn gabdho yar yar wada guursadeen Soomaaliya inta la aadiyo war aqaan wadamadaas gabdhaha ayagana jiibka ah kama fakara ayaga aniga ilmahayga ka fakara iyo wixii ku facay wixii ka yar nasiibka kuwan kuwayga dibadda joogan laakiin hadday noqdaan what's gonna happen to them marka iyaga choose garaystaan inay Soomaali ku noqdaan what's gonna happen yaa nabadgelyo sugan siinaa nobody just because he's different to Halidila ahdo it's just sad sad wa wallahi Soomaaliya waxbaan wada baranay okay ilmihiigu cunigeega okay baabuur qaba wuu ii gursaday wuxuu ii dhalooyaa okay dibadda ii joogaa how long can we be in dibadda I don't even know identity again aan ugu dhume prostitution gabdhihii aan niman Soomaali inta u soo dhaafana laga garacinaa inta la gursaday ilmihii looga wada cararaa how can you do that to your own sister in adeerta walaasha gabar muslimada how aad ballan been oga qaadaysa manqasho falaysa minni u dhahay ummadeedu kuma jiro dha qofkii inta qool aada qool inta qaada aan oofinin hooyada ilmaheeda ee dhasha Allah ka dhige ballan ku beenaale ummada nabi maxamed kuma jiro manqasho falaysa minni u dhahay alayhi salatu a'zam wa ashraf wariyaqi qaaf min rabbakum wa ittaqullaha hadaydan wax baraneynina yaqi ilaahi cabsidiisa gurigiina ugu jira afkiina iyo adamadiina iyo fariinina jasada leh ay af soomaaligiina jiiska aad meelaha ku soo qoreysaan ilaahi magaciisa gaabinaysaan allah ALL HL soo qoraa ma la qori karo laakiin qashinka ka oo qabiilka raacsan waxa waaye waxaa loo soo firinaa ku dhakaala arag fasax yaa ciyaal masaakiin farax hadalka caayda dhan waa soo qoreysaa insha allah markii la gaar ALL soo qoraa waay ilaahi magaciisa u abreviyata ka dhigaysaa qashinka kale aad qoreysidna wariyaqi ilaahi ka cabsada yaqi juhalaatihin ma qanaani meesha wax ka soo barateen iyo meesha la idinku soo koriyey ilaahi ka cabsada isgargaara oo isjeclaada gabdhihiina waaweyn ee dabada weyn isku caynaysiina tan dabada qabto dabada sheegaysa iyadana dabaa ku taashato qoonwaan tan kale iyadana tan kale oo iyadana wax ka duubayso iyadana anada dhaqanka la waan war naagta maba rabtid maxaa u raadini qof ay rabaan anama raadsana mana hor istaagay odahaw ma i rabtay blaay waa in cabta good for her naxibkad naarna miyo awoodo janaalkaadan janna iyo ma awoodo laakiin ummadda nabi maxamed ha idinka nabadgalaan gaal iyo islaan waa maxay waxaana soo duubaysaa naaga waaweyn dabadeed fiir dabadeed nimankii marka wada wareejinaa alawaal sheer garaynaya ha ii soo dirin aniga teeda iga weyn aniga iga badan daba ma rabe ha ii soo dirina wax qaawan ha ii soo dirina ha ii soo wacanina isku ab iyo isku isri isku akhlaaq ma nihin isku meelna ma ka imaanine war xishooda ilaahayga ku abuura ka xishoo allah ku abuura cabsidiisa ka xishoo ilaahay ka xishoo ilaahay kor iyo dhulka sameeya ka xishoo oo maanta saaxiibkaa dila adeerkaa dila ayayda dila hooyada dila aabaha dilay that's where you go in qabri aa u socotaa ina isqaade ina laan dheeri ina laan gaabay qabri aa ku sugaay kaligaaya galaysa adoo qaawanay maata adoo qaawanay wallaahi qaydka bataatiga laga gidiima aragta aa ku sugaa yarta nacal talaatakum uf all they do is just I hebel hebel ala gadi qabila qih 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 ira ku yaayashan qarkood ciyaashooda meelahan ku yaayal waa ka wada buuxan each and every one nin weyn wa ilaaha weyn oo waahid hebel hebel baa laga dhigi war wixii ilaahay wax u calfay oo ilaahay iraadis ma aan bedeli kara why do I have to be jealous about nin xil qaaday ama nin gabar la dalacsiiyo jago loo dhibe why do I care dibadan ku noolahay why do I have to even invest my time on it why war maxay tahay faa'iidadu kugu jiro qof aadan garanaynin inaad halkaa ka gasho aad maanta dhan been ka soo tabiso how could you live with your own salaada markaad tukanaysid soo rabbi kama yaabtiin malaa'iga waa waxa garbihiina saaran yaqay war dad waaweynaa tihiin yaqay 18 ay jirteen meeshan 14 sida ay u hadlayaan akhlaaqda I feel jealous for the, I feel proud of it cunug 14 jiro soomaali soo hadlay dibadda ku dhashay markaan arko kan kale 14 jirkana shaatiga wuxuu ku beddeshay ma haysto
That's not fair يا أخي. That's not fair يا أخي. That's not fair. هبرك كسرتير إتعب بشكاس. ور إلهي كعبس إلمنها سكول نوغو ديسا. وحنا ضوح والبقاليين إنسان. قال كأضع صاد وأنا تهداد الرب من أرض جورجا جيت ديسا. فينوس هذه الدارو. وح استر. أما شد حل أب. نوجد داي فيسبوك عورضة وحنا دوريجي إنسان نوجد داي. يلا بناقو إس صاد دوب تأس عين إس ناقي ناقة تفرق الله أنا تو إلهي كعبورة. You are nothing. And when I say that أنا حتى وكجرا. ور إلهي كعبس يا أخي. ور إلهي كعبس يا أخي. إلهي كعبس هذا الوين وقاف من ربكم واتقوا الله يا أخي. جمعة إسبتي أحد مكلتين ما بدأ لهم بطريق أو حواية أو أنت لقى حيسي إنرجايزر وان ما أنت دان هبين وعيتما يا هدي هبين إهن عصر وعيتما عصر دان إهن أرورتي وعيتما يا ناك ديتا وعيتما يا هبلو ما أنت دان قبيل يا كهل لك رقادر كنا أبوري يا أخي قبيل وكان أني قحوتي قد قعاو صدن سنة مال عدل إيو هايا I just hate دري دارو دي إساق I just hate them with passion I wish in a kabila das kala kadasho. At least minority gas as kahala. Minority gin medina in mesha say upko the isirko the kusafa tatakina. Anizamzam dayah. I'm so ashamed of you. So ashamed of you. Jererwayne kanwai apkisa sida edda. Who freaking cares? Marekin ka jokta anna Australian joga. Jererwayne of sagal bilot sida do kala kudashoa. Let them leave. Kara naga ilmi badan professor ki dimana kana dubu shega warun. جامايكان اروسا اوو الله الله ساير وير ركس ما يودا الاروسا حبش وايلدها بنتي اسمها بروفيسور بين مو اني شيغن اي لايك ماركل ناكتا سيتد حبشده ويبي الا بين بقارده مدو او كنت كنت سليفري اني كي امادن فيركودا تاريخدود يسترغود ما يقانان انيكا انت ماشن سي داود لوغو تاغ ددك جيركا غوبتي او انو كركاد قفيفي لوغو تلغسي داو اسوودان ماركي جيكدا غليس هلكاس هلكاس سيدي حبريه تركشتا هلكاس كعسانيسا ده إذا يوجي يميك اب كم باس إسكود ده بوضان تي دق تي كلمة كلا تقاند we don't have محن كده هايشك identity each one way for تي كده النقطة سيدي هنودي في المدى سمين سوكل وريقة إلهي كعب سيدي نكين إنك تي ده إلهي كحشانه مد كلنا أجو عاو أنا وقت ما نايا وإحنا كوما أود وإحنا إيما أود ور إلهي أمدي سيا خي إسكود داي ورقفك هذا وحبوه أودن آذن وإحنا ترينن just let them live يا أخي and live your life at best as you can يا أخي Why do you have to be heblay mahaugu mashghule am hello? What it has to do with your miserable life, yaqay? Find another company and another hobby, yaqay. War ilahi ka'absada Somali Muhammaday. Ilahi ka'absada o saddun sana isgu maadnaye. Qabil hebala, qabil kafi an. Ani adigwa isog nahra hamra islanay. Sidhvi tabanki digman kutokar naye. Yan kafi annay. Brabanko wainaga aqli bidnayen. Glasko wainoga fi annayen. Ilmiga wainoga fi annayen. Sharafta sidokale. Amoodiga sidokale. نصيب كذا بتقولي بالش هذا جريتان واحد جروا ما أنت واحد أنا ماينورت ما هن ماينورت أنا ماينورت أنا جاهلة just because هبلاه وعده منو no five واحد لهم مجرو قف شن بلاط كده شن مجرو هادو كده شو survive جروفنا تاس وإرادة إلهي لكن 4.5 أو واحد لقوا قبس أنا I still ask that stupid question what is the other هذا five ككل حاجة جيران 4.5 أو واحد لقوا قبس ذي بل ما أنت هلا هلا يقن عيو why couldn't be شن حد جواي أفر إيه جب محا يا جب إيه إذا بمقبتين إيه دعس ور إسكو حيش هذا واحد جب الله دهو مجرى عدان كبوا وذي قرستين دبادة كبوا ذي اللي فيسيني نينكين إن إنتاسو قبلو عدان وكدلي ناكتين إن إنتاسو قالي قرستي ور إسكو حيش هذا إسكو حيش هذا الله إذن أبورك حيش هذا أو إسلام نمذي ندب أقول نقضة أو آيذين إلهي ترجنت أوكي إلهي كما بر إن شاء الله ما أنت نسيب أولا ده ترجمة جوجل كقال يوتيوب كفيرصة وحي حراني وحي حلالة كالبارو لكن أمد إلهي إسكدا في أخي قال الإسلام وحي وياه يبو درس كذا كان نبض قال هذا ضنقف كجرجاري كرني يا أخي وجي قال كان ضد بو ضد وحو وذا برتاء ماشى سو وذا فريعة وذا يالة وذا عيتمية إيه ما أنت أدم فرماجي خير كتاعن مدالي سيدني الله بس أنا وعد ما تلا بس أنا كلا صوص عتة عندك سوون سكر أو نحسن هاني أنا وش إنه نن إساقية خبر أول سعد موسى I wish إنه نن إساق كان نقد مقدشة بريزيدنت I just wanna see how you guys react in Facebook حولها تين وصل طايا وحي سقرت وحي بسبب إسلفي عن تابين وحي شكت أمل إسا كومنت عن ملك آخرنا حلنا ماذا حروح روحي عن الكوانا وحي سقرت وحي تري سومالي دتك جوغ في ريا وي إلو دي صدن صان إني على ما أقلي أركبالين إنتي سميستين عربتي كاقتين دي كذها وي بي إلو دي با
ويبا إلاوذيبا إني هبين بطاريخ بان إنتي سمستين قبل الله دي مدحوين فيغا سمستين أي دادكي حقو دي دعين أي قمادين أي ديلين أي معنى الدروس كدقى مركز أبحث وقرتي هورتا دادك حمر جوغا دادك حمر جوغا بس ما حلك اللو ديبا وهيب لايو أذي هاد آذن حمر دقنين أو حمر آذن أفوذين أو آذن حمر كجرن حلك أذو بوها اللي جوكت مالوسينة just because بوها اللي جوكت قرحي بلبلة تهمية that's not سياسة يا قي and then مركا وحسو قريس تفكر هاسكا صهنقا عنا سيد مكولاش نمبر 8 كي my god مركا هر نوح ما برنا عيان مركا كومنتك سو قرأين they not thinking they thinking هبلا هبلا وحا سو قرأ لا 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 كدو no ساش ما أن think before you write my key buha la jog buha la munshibidiisi wixiisi qaadanaya has nothing to do with muqdisho muqdisho dadkii ku tiir ee tacabeelay ee maalin walba meesha qasaartay waa muqdisho dakadeeda waxa idinkoo calaamadiina emailihiina aad ka wada gadateen agliga ah arkabaleenaha ah aadna diidan Soomaalinimada nagu diidan markay gaajeedin qabatan waxa tihiin Soomaali dhalada tihiin markii las gumaadayna waxa waa deegan ahaan landheera tihiin choose which one is which oo landerkaaga ahaa ogaadeen ataa ogaadeenkaaga joog kilinkaaga shanaad ahaa kismaayka gur calanka aan sameysato ku eko kabax muqdisho kabax you understand what I'm saying mayo may ka dhe laba aflay ma soconayso meeshan turb ma ahan joker ma style joker ma ahan xamar arta xamar soo dhaxdeg yeelo lahjada xamaraawiga ah aad nagu caayeensan dibada aad nagu wada mid geynaysaan gabal walbasay ki madaxweyne looga dhiga calooshis walaa asaacato soo karaa wuxuu ka baxay calooshis baabuurkaas oo ku soo gaa camal xaq islaamad soo cunay oo dibada ugu soo tumanay oo naagu ugu soo guursanay waxay wadanka u qabtaan mala dakadoodi iyo diyaaradoodi meesha ku soo dagaa dadkii gataa wixii leeyeen aniga waxaan ahay xil hal iidi maxaa xil leedin diiba xoolahaagii aba dad carab siin oo isaa iyo amhaare merda kasiyata meelo intu soo fariisto wax soo qoraa u leeyahay aniga xilka maxaa lii gudhiiba imaam kaal xamar ku dhima adiga al shabaabna idinka noo soo dirtaan al shabaab waxa u dhahaysiin wax kale ma aan dikii xilka loo diidaa ku kala lacag siinay dibada laga soo fangareeyaa al shabaab xilka ku waa NBA waa iskuula jiraan waxa waa kii meesha uu rabo meerku waayo ku kala sii qaadanaya dadka loo lacag siinay he doesn't care just because xukunka loo diiday waxaas islaamnimo miya waa mafia napolitan movie ash and fiction jirna markaan yaraan mission ee centrale and then he says la ilaha illallah salaad ciidda soo tukada allah idinka ma aqbala tuugay qaaimiinta ah xilka waxaa loogu dhiibaray xamar keliya laamiya I'm fucking thinking shall allah adi hadda xamar ma ka bixino adi dekada iyo wixii rabtum ka gadanino adoo calan agli leh maalin walba kaliga ma boodboodeyno maalin walba meelaha isku soo masuureyno adoo calankaasi Soomaalinimada ma diidino why do you expect farmaji qeer inay wax ku siiyaan farmaji qeer dad xamar ku dhasho waaye xilka sida uu arkaanay sameeyeen dad dhalinyaro siyaasadda soo barta waa soo haddaan ku qanacsaneen gobolkaadi aad shalay shidatay shidada iyo dekadahaad sii iibsatay soco hore u bax ay ma diida inaad Soomaali noqoto hadda maanta hadhiin oo walaalaanahay aan la gargaarno ogaadeen maalin wuxuu leeyahay maxaan ku rahaa ii sheeg in Soomaali mihi maalin wuxuu leeyahay in Soomaali ahay make up your mind raayida ayaga naftirkooda waa kuwa kale waa oo wixii gabi ah loo gabiye marka orama la dagaalay oo Soomaali anahay anaga rabaa inaan dhameeyo ilmihi naga dhinta hadan inay naga sii dhidhin siyaan no kismaay dadka aku gumaadaysan Georgia ogaadeentiin iyo maraxaankiin maalin kasta macnaheedu darad isku leeyneysiin saacad saciid iyo majaartanka macnaheedu darad isku dilaa dulbahanti iyo majaartanka jinacada tukaraq which I still don't understand to kay raqsa isku raaci karaan but hey it is what it is I don't get it what it is to karaq but hey ya idir sadak waxa idin leeyahay nimankiina nimana la idin ku heysanin dad nimana la Facebook ga nooga daaya cayda dadka madaxda idinka hadaydan ka xishoon karin oo dan xilki qaban karin oo wadanka joogta aad ka soo doofi karin aa cado calool weyn dibadda ka soo dhina socoti kinta goosati tag xamar qarxi balbalo xilka wax ka soo qabo dadkaas naftooda ilmahooda iyo waxa ka dhimanaya naagooda barreedii la toogto farmaajo iyo khair maayo may ka dhashay bi dhah ki markiis jooga waa caytamaysay Cabdi Qaasim Salaad Cabdullaahi Yuusuf markuu jooga Allah u naxariisay waa caytamaysay Siyaad Bar markuu jooga waa caytamaysay yaa maxaa ku faraxsan tahay marka make up your fucking mind aan taas oranay caytamina waxaan wariyeyaan noqon mana siyaasadeena ma nambaranin Facebookna waxaan u helnay cheap iPhone oo China laga keenay markaasan maanta dhan heblaay wa soo brambare heblaay kala soo jawaabay heblaay heblaay isaysto aan handaaya dul ma ka dhaxay ma nin ma ka dhaxay ma maxay isku imaadan ha wal iscayna aan handaaba mar dambe ay soo dirin walaa oo qora naag is dagaalaysa ay soo qorin nafteeda ban nin ka soo qaada because I have nothing in common with naag maanta dhan guri iyo waxa ku maqantaa gaariyan la i dirsan ninki inuu furay inuu qabaa that's none of my business
business code waa that's it finita la muusika alaf ma indho doorin kara ani maya soo laakiin nimankiina dibadda jooga soddon jirrada soomaaliya jooga muqdisho jooga iyo aan isku compare garayno soddon jirku canada jooga ama soddon jirka australia jooga oo double bachelor ka haysto nolol fiican haysto taxi la ah asagoo wax bartay doortay inuu successful businessman noqdo kenya guri ka dhisto ilmihiisa soomaaliya ku celiyo kenya oo meesha quraanku ka baro that's aqli waa laakiin soddon jirka xamar jooga soddon maba dhahayee labaatan jirka xamar jooga waxbarashadiisa heerkay gaaraysa af soomaali sax ma soo qori karno gramatika ma haysano fiisika ma haysano kiimika ma haysano science ma haysano literature ma haysano poesy ma haysano so I don't know I just don't know dunida aan uga tagaa ilmahayga waxay sii dhalaan I have no idea but like in my heart it's so dark that there is nothing I can do as a human being aniga gabar ahaan wallahi it saddens me maxaa qaban karaa naaga ah waa soo caynaysiin I expect nothing but I judgment and I'm ugly motherfucker daanyara ah ana dadka ugu xun hadana dadka caynaa just to feel myself better landeer baa ah ya pizza baa saana handa harz serbia ma kasoo bixinayaan cunto cunan waagi bariyo snapchat ka waxa lagu soo qoraa hebelow xal qarxi balba waashadna inta ka shidna no ma shidna xoola waqtigaas iska dhuminaysa saliga nabiga inta akhrisatid oo aan uftaada gadaal u laqdid hareerahaaga gaalada fiiri soo dhaqmayaan wax ka baro grow the hell up diaspora naagihiina hadda dabadaba sheegaysa naagta dabada tanta kala dabadeeda dabada day dhahayso heblaayo adna dabaa kugu taalo tii iidana dabada meesha la marmarayso gabadha hoosta ka galayso provokaaraysayna adna doqon kalaa tahay naagta maba rabtidee danahaa ma qabsatido waa la iska soo duuba ha heblaaye asaayan waa la wadwada nimankii wareejina ka bacdi oh my god allah abahay dhulaa jirta kuwaan oo dhan fara jirjir bidixdu ka tumi laha nin naag caynaay akhrisi maa wallah I feel sorry for nin I really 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 thank you Facebook ninkii sameeyay uu dadaal waayo islaamahan xanuunsan meel ay ku nafisaan ayuu sameeyay ayaan xaji abdi adiga dhaqtarad ma tahay gabdhaha dadka xanuunsanad sheegaysa xanuunka ku ogtahay maxaa waa walaale haddan lahaa soomaalida judgment bise ka adag yihiin walaale qofka xanuunsan xanuunka ilaaha bixiye adiga hadda owlaad lahay owlaad iyo ka xanuunsan erayga qadabka iska daa walaale macaane islaamaha xanuunsan adiga dhaqtarad ma tihide adi meesha ku dhaxwaalana ka bax waxaan la yaabay facebook ay ku dhex jirtaa hadda gabadhaas waxay soo qortay facebook ninkii sameeyay wuu dadaal waayo islaamaha xanuunsan meel ay ku nafisaana u sameeyay ana igu dhega hadle maxaa iga daawataa hadda xanuunsan aad uma fiyowda caafimaadka adiga aa qabtid oo qof xanuunsan aa ku daawanaysid caqligaada isii bal walaashay cadde ayaan xaaji cabdi isla dhacsane emojiga ha ku dhex waalanina iiga soo jawaab su-aasheeda in adeer maama milyuun markay hadasho waa waalantaha dhahdeen dab casr markuu hadlo waa waalan yahay ladhaa runta marka laydiin sheega dadka waa waalaysan soomaha ayaan xaaji cabdi doqanaa tahay qofaadan rabin iyo dadaadan rabin inta sacbis iyo emoji loo kixkixkixira u qorine waxaa ii sheegtaa qofka xanuunsanaa taqaan dotoreysa mahtaa adi geedkii maa wadataa dhegaha la saaray isna wallaahi facebook asxaan buu sameeyey naagaha xanuunsan adoo fiyo adigoo maskaxdaada ay kula tahay inaa fiyowda ha daawanaysid ka waran hee saaxiibe warkii isii ayaan xaaji cabdiye judgmentalka intaa iska daysid musquulaha abaaya orod iska nadiifi oo noloshaada wax ka bedel habeen meeshaan maro kun sanan ku dhaha ilaahay hadduu jaanis ku siiyo wallahi inaadan gaarin doqontiye ee ha dhowna ha duqoobin islaan ha noqonin nacas naag caysa aqligeeda intaas waa feertaadii qalloocneeda laga abuuro ayaan xaaji cabdiye meeshaasa waxaad soo qortay hadda caqliga kaa tahay facebook ninkii sameeyey islaamiya xanuunsana aw isla fiyowda adi hadda isla fiicantahay wax inaad soo qortay kula tahay doqon haddaad adiga fiyowda maxaad aniga iga daawatay doqontiye nacasad baa tahay nacasad jaahilada ha tahay caydi aan hadda ka hadlaa waa kasa maya ani ha igu qaraarina orod musqusha iska dhaq agle maada fakaradiihe haddaan waxaan ka hadlahay naagihii oo snapchatka iyo instagramka isku dhigaayeen oo la iisoo dhigaayay instant messageka maba maqlaynin miya adi hadda iisoo gashay doqon yahay iiga bax facebooka ama iblogare ama haddii kale waa ku blogareena ii sheeg waxaad ii sheegtaa islaamaha xanuunsan aduma dhaqtarada taa dotoreysa ayaan xaaji cabdi iya cadde milyuunay daawanayaan 8,000 9,000
waalantaa la leeyahay maskaxda fiyo oo maskaxda aan daawanayso waa tee runtaa ku dhibaysa ka bax meesha nacasi emojiga ku waalata sacab iyo aniga qosol been ah iisoo qorina ay suwartu goda da saaxiibada ay taano ku blooga haddii kale hadda iiga soo jawaab yaa waa inaagaa xanuunsan oo mark zuckerberg meel u furay nacasi waxaan ka hadlayaa ilmaha aan dhalnay noloshooda iyo dadka ilmahena dibadda jooga double bachelor waxaan ka hadlayaa future-keena aan ka hadlayaa naya daqan yahay daqanteeda kala jirin waxaan jaahiliinta oo qaxootiga ku dhashay oo shalay aal abc lasoo barin abc lasoo barino nolosha ka bilaabeen waxaan ku dhahay ribo waxaan ciyaaladan yaa naga baxsaday say wallaahi akhasnaasada na waxaan ku weydiiyey islaama xanuunsan oo mark zuckerberg meel u fura waayo alla ku xanuunsiiyey kuma dhihi karnee waxaanoo kale iska joogto wait uncle I'm talking to my followers va bene aspetta أخص how can I just قفان انقرنين ساعة أغقرة please answer me I don't know you you don't know me why are you bothering me you don't like me block me me and my gunner there حنون ألا إذين كين عذر يددكو عين عاوة دي جرتي وكسو بود الله لما محي سمينة ساعة ما استروك كدعو وحان أزيلا أن لقين ندعسي كستونو دابدو ليل هيسن يانا يقبصة عروران دي بدي إماذي إن شاء الله أنا أفي دقح لي أن صور دافن أخص الناس إنتان I just feel sorry دارك يوحي أمال إني البح لقويها إيه مصور بينا لصوق إشتماش إسلام لها أسكن نقن أذي دقن تي أنا وحن كهلا يا بري يا أوقات هكينا ودن كينا أيضا نحن كهلا يسا إسلام حنونسن ما دقترة ذا أيضا حقيقة سعدية وحي أدو القادم وإذا دد كان بلا عمل كا معا ما أهن يعني بلا عمل كودي عمل كما كهلايا وحن كهلايا إنجليزي كو حدها you save the best when you say nothing at all like وحدا إلي شب إسكتر أهدد it's better you understand but my point is ورمدح وينيه هرانه هردايو قسلايو تعسيدها ملو فورور صدي كمبويالي they are best friends حسن شيخ يفرماجو they love each other وليبا ماشي مركو بنا يحلو اسيدي بي you guys are pathetic ماشي اسكي قد حجر فيسبوك وار ادي نفت هذا محا كترتي محا اقبتي نلوش هذا ومالن تايرات إلا ايهاد محا ودن كاق اقبتي وحبا ماهنو شد هلاب اسكا آموس لبا انت هاد ايه سقرت اف صومالي عيرينا ما عركتي اسلاما حنان سنماك زكا بعد ميلا اسمي هاي صدين انا اموجها يقول احوالا الله اذن قادي نلاش دي بدك جوغان انا نلاش عصب سودا ويان نمقرتان مرة بان دادكو دي انا لجان قادان وحكا برتان قال هذا they can't all we do is صومالي هبل هبل وكو مقايا هبل هاي هبل وكو مقانتا انا هاد قود اهان ودن كان كهلاي قفنا مع عين قفنا مع عذاب وحنا ده نلاش أنا قاعد نصومر النصيب كويش المهي قاعد نصيب أم اللهن هدو بالرجول سذنا أنا وحنا قناع صدق أنا أسكه الله أنا هذا هدا ذر من أما أبوه هدا ذن إير من أسكه كي بلوك one has nothing to do with you I'm just talking in general جود هنا وهلويا ما ده حدينا احترام مركيش ضدك كل بدبدلان هدي حلك لقاق هذا I'm sorry get over it you know next chapter جف جفاء لكن ما انتو دن ها قيرة كان بوسو بيي هبلو هبلو كان بوسو بيي جرير وين كان على يالي هبلو كلا كان على يالي هبلو نمبو هضل ما ايشي تكرق هبل you guys don't get tired of it 30 freaking years as gumada isin war badda faris 10 million isbaara digatan risqi mesh malaygina la guranayo ma aragtan badda isbaara digatan wa aragti movie la idin sameey oscar la idin ku qaatay jahilnimo dumpster laga dhigtay oil kaagi ya lagu imaade ethiopia on qabin bad ah waxa u sii xixday maxaan ku dhahaa dakad iyo meel ay soo iman karaan ay yeelan karaan soomaaliya ay qaadan karaan maanta ana waxa isu qaramiya islaamihi waash ee islaamiyi xanuun sana ana la yaab qadad waawe ee qofayna garan in inta wacan ay caynaayaan maxaa hesha marka xanuun alla ku keen inantan waa military wallahi af soomaali iyo caay waa fududaysatay nin walba kaskiisu ka hadla
war aniga yuudka bari wadanka wax u qaban lahaa wax barashadoodii dhimatay dawladan waxaan leeyahay ha loo sameeyo primarygii intermediankii iyo noloshii sida ahaan jirta ha la soo celiyo uniformkii nabadan ka hadlooya adina caayma ka hadlaysaa abgaala wuxuu ku mahmahay dhagax taataabo ama tuutuujo dareen waa ka sidii nuxurka ku jira idiin sheegaya maanta dhan hadda bankiinadan aan fadhiyo haddaan garaaco iyo haddaan la hadlo waxmaa isbedela soomaali maskaxdiis saas waay because aan si kale oo wax idinkugu sheegi karo oo aan kaaga qancin karo ma jirto mahe jirto qabiila idinko ogowey jafjafjafjafjafjafjafjaf cuqdada meel la jiiftaan cuqdada meel la jiiftaan ayaan dara idin haysato kii wax bartay qabiil kan wax baran ilmihiisa qabiilu ku kori qabiila isku guursateen qabiila u kala degteen xaafadihii bal dhibkii shalay waxmaa ka barane qaladkaaga shalay mise waa sii wade cunug yaro waxaad arkaysaa gabyeyso madaxweyne farmaajo caynayso waaba laisla fiican yahay abeedii hooyada wax kasoo duuban oh my god pover angelina naftaas yartee malaa'igtaas yariista ah aan waxaan kusoo korinayaa cuqdad poesiya gabayan waxaan u barayaa inay madaxweyne cayso ayna garanaynin arki doonina shaqo kulahayn gobol koray ka degan tahay waa la qosila waa la wareejina waa idin ka yaabo waa idin naxsanahay waa idin i just feel sorry dadkiina juhalaaga ah ee qaxootiga ku dhashay ee qaxootiga kusoo bahdilmay ee aan ixtiraamka qofka weyn iyo qofka yar aan kala garanaynin ee markay wax soo qorayaan aan dhimir iyo camal iyo basar iyo samac aana haysanin aan nasiib u yeelanin qofkaa fiicane kaa cilmi badane kaa qurux badane aq ku leedahay each and everyone oo wada saasay naagaha u wada busbusoonayaan they are so jealous because I'm cuter than them I'm better than them you know habeen meeshaan mar kun sano masoo mari karto qaraar ahaaya sakiin laqa marka adi adoo maskax fiyow haysatid haddaa maskax waalan fiirsanaysa ogoha ani adi sumeelan joognaa martinaksa wada sheekeynaynaa masaakiin ilaa masaakiintooda qabiila googooya kuhan allah ha idin caafiyo ani laakiin soomaali waxaa oga yaabe meesha laga hadlaya maahana meel kale tagaan meesha laga hadlaya maahana meel kale tagaan waxaan idin dhahay isku compare gareeya yuudkeenna dibadda ku dhashay iyo yuudkeenna soomaaliya jooga farqiga u dhexeeyaan ka hadlaya sheekadii ani ma igu soo noqoteen maxaa idin sheegaa jasaakallah le ku hayaa baacigana dheeraa la dhahaa 27 sana licaayana quruxaan ka qaadaa qarxi balbal baa ka qaadaa koodhe af caytama ninkiisa u hareen runta ragga kama qosliso runta waa xaraar qaraar waay qaraar quulu lxaq walow kaana mur siwar baha ka qaraaraatee runta sheegaa lagu dhahaa laakiin runtana ma qaadin kartid cilmina ma haysid aragna ma haysid dadnimo ma haysid meela intaa soo fariisida waxaa soo qoraysaa heblaaye hebele xilka xamar le maa loogu talagalay wejigina waa soo daboolatay okiyaala soo gashata anaa kuu sheegaya xamar dadka ku nool oo ku dhinto oo guryahooda la dudumiyo oo maalin kasta rafaaday 30 sano kuwa xamar jooga xaq u leh sababtan kuu sheegaya shalay gobol gobolka markaad u baxdo calan agli aa samaysata a waxaad tiri anaa keligee madaxweyne isku ah haye geedkaagi erboradaada iyo dekadaada ma gadanino deal with your shit marka maanta annaga ha nagu soo ooyin annaga ha nagu soo ooyin soomaalinimada ma ka bixino adigii calinkaaga soco tuugsada carabtii iyo cidihii aad ka gadateen aada markuu dhib in ku dhaco annaga dhibka hanala soo doonanine dagaal markii la aadaay ma aragtay annaga hana soo sheeganina marka kaleba kelinka shanaada annaha bootadii barqiyo ma laydinka fariisto hayehe dhinacaada kilinkaaga shanaad iska joog annaga inteena leh happy aa isku nahay gobolkaas xamar hays haysto xilka ayagaa isku dhiibayaan haa because meeshuu degan yahay that's siyaasad they don't know nothing and they just write anything that comes sida shimbirahiga meesha iska qaqaylinayo kale wallaahi ma kisika beeg waxaan u samaystay habraha islaamaha xanuunsan islaan ma noqonaysa iyada weligeed forever younga noqonaysa sida brad pitt movigiisi doqon ilaa doqonteeda naag naag cayso honey these children up from civil war honey these children okay walaashay siciyada just ignore dadka juhalaada ah please xasan caliya wallahi inaadeero gacaliya maba haysta ee waxaan la yaabay arrinta meeshay joogto iyo
garasho xumida haysato ama sheekada dhaxda oo soo dhacaysa she felt in asahum qaacda sidii mukulaash number 9 I just feel sorry for you naagihiina naagaha caynaya waxay rabtaa mowduuca inay ka qasto hore u soo princess chocolatini na maxay qasna naga aamus habar yahay hawiye morianta ah mahad abdalla maxaa wajiga la soo qarsatay anoo moriana iga baqaysaa baaco block ku arur qomayo ay cunina habara anuu waxaan leeyahay dadka habara caynaa habar ma noqonaayeen mise asaga habar ma dhalin ajiib ajiib habar yahay moriyanta dhamahad abdulla hooyada ayaa wasaqada ah ayn gabadha ladan cilmi habar yare waxaan idin sheegaa qalad laguma saxo ha ay tamaano intuu igu arkaa australia nololka deganahay anii shimbirihiig intuu igu arkaa habar yare qara arahaya cilmiga iyo caqliga igu jira ciilka haya al-shabaab yareys waa usaa morian qof kasta siduu yahalu dadku umaleya moogta intee igu arkaan habar macaane kuwaanetooda jinjiniyaashana oo facebooka dhex yaala aan nolol lahayna aanan horena wax u baranina as I told you aniga I was the youngest schoolka ka baxda I was the second highest score maliidag soo shaqeeya 17 ani I wasn't doing anything meelaha afar buug saddex buug aan sitimaanki dhameyna akhris I wasn't doing waxa idinka sameynaysiin I didn't have that time I invest myself intaas oo luqada say u baratay I invest myself time is see yani meesha ma dadkan ka duwanahay no waan bartay waan jeclaystay inaan dadka ka duwanaadaan jeclaystay nafteedan tartan geliye dad maanta aniga islaannimo igu caynayso aad u bari haddu qoobin gabare yariise quruxee qarxay balbalay geela laba jir soo wada maru yir mahmaahde allaani caydiin wax ima yeelaysa wiilasheeda wiilasheeda hadda waddanka ku noqdaan talo ma badbaadi doonaa abriye moriante dhe moriyan anoo maxaa iga soo doontay waxaan ka hadlayaa aan isku compare gareyno ilmaha dibadda ku dhasha nasiibkay leeyihiin iyo kuwa annaga soomaaliya noo jooga maxaan u qaban karnaa automatically ani ma personal soo attaage ciid mubaarak muqadaman insha allah talaadada ciid wanaagsan oo wax kale idin dhamaayo waa iska qoslay nafteeda u yaabay maseera ku hayo waa muuqataaye isku soo hunqaaca soo cacaytama mariyaan nimadeeda anii shimbirahayga life i blue nimcadaas i qeyrkaas doogaasaan daawanoya it is what it is deal with your shit ciid mubaarak muqadaman faatixadiina fajaqan ilaahay waa ii suurtageliyay waakaasa maanta qoraxaa noo soo baxday benchkiiyaan fadhiyaa habarti mulka abuukar gacal muuda aheed qaraar wuxuu tiri sakiin ha laga laqo caqli iyo cilmi dadan kugu gaarin maanta oo dhanaa caay tamaan iska daa hooyo kuwamaya dulqaad qasab waa ku qasbanahay daqan abgaal dameer dhuusadii mahmah muxuu ka garanayaa ar qofkan abgaala diida safiya cali safiya somaal calaykum asalaam habaryar salaamullah each and everyone ani waddanka lee ka hadla igu soo duduufina afkiin aan la cadayn inaa laisoo aadin qaraara idin haaye juhalaayahay madaxweyne furmaaji iyo ammaan sii xoolaha tihiin wase gaalada kabaha ka dabaqaadiin iyo afrikaanka iyo meelaha aad joogtiin ayagoo niman ragaa niman u tagayaana la wada magaciisiyeena la naageysta markaasay hadda intay facebook soo galaane gabar soomaaliyana garanayna ama hooyo soomaaliyeed ee caynayna caqliga ragga waa kaasa asoo nin rag sheeganaya annaga maana booli kitiya dhahnaa waxaas alaabalaabtaas nin naag cayna markaa arka waxaan dhanaa cadday gogordii lasoo xiro absir absir jay ciise iminka maxaa dhaantaa tii ku caysay adi naftaada le adi la isku jawaab abaay gumaysi inay gasho waayo soomaaliya markaasay qabiil iska dhaafayaan ibrawis okay whatever it is what it is guys waa mahadsan tihiin 284 ay daawanayso waw qaraxii balbalay noqto baacigan dheer aani ha igu soo duduufin kooda raxiima rida waa ku salaama baby raxiima rida mahadka aa celcelinaysa iska dhaaf yaaqe waqtia iskaga dhuminna ha caaytama dhaaf ha nafisee dhaaf baashuu cabsan yahee wallaahi waan kugu heystaa la iga dheh calaa ayti xaal